kulan waxaan wanaagsan qiyaartaa wadanala xirtaan halkani waa barta youtube iyo facebook aan kulan maalba nagala socotaan waxaan maanta kusoo qaadan doonaa ninka asadiyaana ahaa waa inay sheegnay in la magacaabi doono golaha wasiirada soomaaliya oo magacaabay waxaan kale kusoo qaadan doonaa wasiir ka tirsan somaliland oo xabsiga la dhigay nuux taane ayaana arrintaasi ka dambeeyey waxaan kale kusoo qaadan doonaa heshiiska midowga africa ay doonayaan inay dhex dhigaan soomaaliya iyo ethoobiya iyo eritrea qorshahaasi waqtiga maxaa cabdullaahi farmaajo dhaqan geli rabay islamarkaana reer galbeedku ay kala tuureen oo dib la soo celinay waa mahadsantahay barnaamij sheergareeya meel fogna gaarsiiye waxaan ku hormaraynaa horta asad maxamuud diyaano waa idin sheegnay in la magacaabi doono golaha wasiirada eena ku dhawaaqay in taliyaha booliiska soomaaliyeed laga dhigi doono haddana waxay sheegeen inuu taliyaha uu ninkaasi noqday asad diyaano wararkeena hore ayaadna ku daawateen in asadiyaano uu noqday asadiyaano noqday taliyaha booliiska soomaaliyeed waana dhowr mar oo kala duwan ilaa saddex bari ayaan sheegaynay in asadiyaano laga dhigi doono taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed qorshahana waa qorshe si weyn uga shaqeeyeen xamse cabdibare xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe sayid cabdullaahi dani oo godkiisa biyo ugu soo galeen walow maanta uu ka hadlayay meel maxaa la yidhahda ka tirsan garowe uu sheegay in soomaalinimada uusan cidna kaga hibaysanin sidaas daraaddeedna shacabka reer puntland ee soomaalida ka mid yihiin in soomaalida wadajirkeedana puntland dan ay ugu jirtana cid kasta ay og tahay sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay halkaasi way ku hirgashay arrintii dhabarjabinta sayid cabdullaahi dani laakiin isaguna hadda inuu isdabciyo dowladdana xiriir la samaysto ayuu ku qasban yahay ayay leeyihin dadka qaarkood waa arki doonaa asad diyaano waa taliyaha booliiska soomaaliyeed halkaas ayaan kaga gudbaynaa waxaa jiray qorshe ay midowga africa ay wadeen kaasoo ah in soomaaliya iyo ethoobiya iyo eritrea xiriirkoodi la soo celiyay matana hadda soomaaliya iyo eritrea waa isla socdaan wayna isfahansan yihiin laakiin ethoobiya ayaysan is arkarin oo waxay isku yihiin bisad iyo jir ama dowle iyo yaanyuur sida u kala taqaanaan warka marka waxaa laleeyahay waxaa jira waqtiga maxaa cabdullaahi farmaajo arrin ah in laysu keeno ethoobiya iyo eritrea iyo soomaaliya kulamo ayay dhowr mar yeesheen waxaa la yidhi heshiis saddex geesood ah oo markaasi muhiim ah ayuu ahaa sidaa daraaddeed isku imaatinkaasi heshiiskaasi waxaa kala dhantaalay isku diray wadamada reer galbeedka ayagoo markaasi u arkay cudud weyn oo markaasi kalsooni gelin karto dagaalna dhexdooda kama socon haddaad gudaha ethoobiya dagaal ayaa ka socdo ethoobiya iyo soomaaliya waa isku dhacsan yihiin eritrea iyo soomaaliya eritrea iyo ethoobiyana way isku dhacsan yihiin qorshahaasi waxaa laleeyahay wadamada reer yurub ayaa ka dambeeya oo markaasi u arkay quwaddan saddex wadan oo bahoobay inay yihiin quwad weyn oo markaasi dhibaato u keeni karto wadajirkoodana kor u qaadi karto africa sidaas daraaddeed qorshooyin badan ayaa la keenay oo la yidhaahday waa in laga hortagaa ama markaasi loo midoobaa sidii loo fashilin lahaa fashilintii marka way suuro gashay oo wadamada reer galbeedkii waxway fashiliyeen sida ay rabeenna maysan noqon inkasta ee noqotay haddana boqolkiiba boqol waxaa la yidhahda wadamada africa midowga africa ayaa qorsheynayo in soomaaliya ethoobiya la heshiisiiyo ethoobiyana kalaawada heshiiska badda eritrea iyo ethoobiyana la heshiisiiyo kadibna saddexdoodoo mideysan in mar kale laysku celiyo si quwadda saddexdaas wadan kor loogu soo qaado africana ay u noqdaan cudud ciidan oo markaasi kalsooni leh matalan qorshihii waagaas maxaa cabdullaahi farmaajo iyo nimankan oo socda muxuu ahaa in wuxuu ahaa saddexda dowladood ciidamo ay diyaariyaan isku dhaf ah ethoobiya inay diyaariso ciidamo boqol kuna eritrea inay diyaariso boqol kun soomaaliyana ay diyaariso ciidamo boqol kuna saddexdaas boqol oo kun ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon kareen inay markaas haddii ethoobiya dagaal ka dhacna ay xaliyaan oo ciidan cudud ciidan lagu xaliyo haddii oo dagaal ka dhaca soomaaliya gudaheedana cudud ciidan lagu xaliyo hadduu eritrea gudaheeda ka dhacna lagu xaliyo madaxda halkaas joogtana ay markaasi mar walba ay hormuud u noqdaan sidii saddexdaas wadan u midoobi lahaayeen ee markaasi isaga kaashan lahaayeen inaan dhibaato ka dhicin bariga africa cudud muuqatana ay noqdaan qorshahaasi marka reer galbeedka kala tuuray ayaa hadda dib loo soo celinayaa laleeyahay waxaana doonayo in la soo celiyo midowga africa meesha ugu fudud ay ka bilaabi karaan waa horta marka hore in soomaaliya iyo ethoobiya la heshiisiiyo la dhex dhigo heshiis kadibna isku soo dhawaadaan marka isku soo dhawaadaan heshiiska muuse biixi iyo arrimahooda laga laabto oo markaasi abiy axmed lagu qasbo goob fagaarana uu kaga laabto kadibna dowladda soomaaliya ayaga la wada hadashiiyo muuse biixina meesha oo kaga baxo sidaas daraaddeed eritrea iyo ethoobiya haddana la heshiisiinayaa kadib ayaa saddexdooda la sukeenayaa qorshahaas ayaa socdo midowga africa ayaana doonaya qorshahan in la hirgeli laakiin waxaa ka cagajiida leeyahay muuse faki ninka la yidhaahdo oo midowga africa madaxdu u ah in arrintaasi ay dhacdo reer galbeedka ayaana soo dhex maraya la leeyahay marka waxaa dhici kartaa laleeyahay in waqti kale la sameeyo ama qorshooyin kale midowga africa inay ka sameeyaan oo muuse faki laga leexiyo maadaama laga shikisan yahay inuu reer galbeedka mar u shaqeynayo waa arki doonaa qorshahaasi socdo ee halista ah soomaaliland waxaa lagu xiray wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha
وأنا إن وزير كسر جد إس سي قاتمة عبد الرزاق موسى أي لقمة على وزير كاسي وحان حير نوع تاني نوع تاني عبد الرزاق حق إسقار كان إنه حليه وحسقار كان إن كان مدام هو وزير كعيارة إلى اللي رضا وحوسه عليه مقالة عينه مقالة عينه مركو وسعه وحكوسه قناة دولات كمقالة عيد ماذا محلي هذا نوع تاني وارديني أو كنترول كاس كلها أو مركب دنك هرجس لقي ماذا كنترول يالي وزير كيستاف كسي مدين كدبنا وحالي أن ولو جدي إنه قال وزير ك مقالة عينه كنترول كأيان الوعي سياس دراد مرن أي دح قال نوع تاني لو يرمي شو سوكاري أن أسرع نوع تاني ملحم كقارتي وين سفل قادي سياس دراد وحالي وزير كأن الحراء أو حرم اللي تريد حرمش حرم اللي تريد بطاله أن أي لو حري أمرك لو حري كدب أن أردت وحماتي أن وحنا مركور أنت اللي حريكور أفكاري وزير ك والصحة اللي قبل قدي ينوح تاني نوح تاني أي وحيل هذه وحاطة هاي جاجوس نقول حجره ومرك السكس وجود البانتة وأنا أنا كمان يلي دونه أنا جاجوس نما ذهب كان كهير جلسه أنا تاسو مرك هسي حرب أو غدر أي أنا تنو واحد حماتي مرك حمات كدي منه مصبيح أي الله وعي وحنا تلا قد كتلفون كلها لنوح تاني أسوق أمر تود يكسي منو وزير كسي دايو سلامك أنا وزير كي أسوقه أي مادان مجال هذا جيسا سيل لو ده لو ورايستو صوت ارن ده سؤال عدنا لو وده هاد ارتا مركو حالي هاي محتاني وانن ان اد وعريسن ان كان عريسن دواتدي كدعدي لا سعانات واسقو مسول او كاها حمرك اركيا لي هاي ددك رئيس سي كسو جيد دمانتود ايو جاجوسين واركا وانا ارتا مركا سعيب كو كاليسي سوماليا مصبيح وحو شيغي ان هدي او سيدك دو كو اماوا مغالده هرجيسا ان حلكيس او وين دونو سلامركان دواتاي كو نقدوت موسى وزيرك وحبي علاد وما قواليري وسيرك واحد واتين وسنجيسين والله شيء لكن أصله للدمي للدمي إلى قوس كوكس وجدنا الأفلا قديم هل كاسمرك وحليه إن ماشي وكل تيجي لحين أنت وجود بيسك البانتة يسمعلا نحط أنا يعني ده الله شيء أصله يعني واحد لقوا مرة الحل كله قاعد دون هدي وكوانتو ويا أفلا قديم تما ضحى أما واحد جود دمر كله إنه مركز إن حليه هذا قفر إس سي أ أما وزير هذا ما حكله هذا إنه مركز السدا سكر ولا نخبو مركز حدري مساء إن حتى باش قبيل أي شيء وعاي مركز الأسبوع عن قبيلك سواء ما لنا ذكر وسيرة ذكر أن مركز الحلول أسبوع دريميا ووحفر هذا يسجل أذكر واحد جل عقاسمة كثر سنة ما عقاسمة إيش مقال هذا نهر كيسة سلام كان حبس كلا دقي لقون إيدي إنه قادي قاري أسق ولي هاي هو إنسانات من الدير وقاضي إس قاتم قاري قاسم أول تجمع شيء هذا عير قابو هل قاسم هو كل جورة جرب أي إذا ما سواء ما لنا هو قاس أي قاعد تقولي نقص أقسمها إلى حد وحري هاي صوب وحرينا لما قرنا نك حلوان هو رأي وهنجري حتى نقسمها أيوها سياس درادة حلو إذا إن أردها سي يعني أسوق قدم بي إس سي نو هو بقول بيجر مركب مثلا نك إس سي كسر جدو إسمان الله شق السنعي وإذا سين وحقو إذا سين مركبات إنه كسر جدو باش الرباطة أما بله كله كاس دقير إس سي إنه مركب كسر جدو وإذا سين هاي متقول وإذا سين وحيت هاي إن كلسونه بلوه قبل باصل ومر قارة للي يعني كان كلسونه لو ما قبل كره نكنا ضرر وإنه ممكن هوسكلا شقيا يعني سرت أيوجود بنا يا ضرير فرق بدنا ضرر يتوان جاري وحبسيه ذم قاله رجس كحرنا جرو ومر قاسي جناح ستقال قدها هو إن راشين كي واحد كلوجود بنجرو جناح ستة يرير آها وحاسدهم موس إنتو أروي حبسي هو قري وحنو قري سرتون كأساس شقي وأنا بساسين مركا هل قاسو حكي جستو إن الواحد كلسونه لسكو قبل ما أدع باشا كسون حتى أوك kalsoon weyn ugu qabay ciidamada asaga oo haysto oo la sheegay 220 askariina gaariya Israa'iil kale kor ayaa ciidamo la dulay kadibna dhaqaaqaysa la socda inuu markaas meesha ku wajahay si taleefanada ku hadlayo waxyaabihiisa dhaqaaq ayaa si gooni ah la socda marka waxa dareemaysa dadka SSC ka soo jeedo ee ku jira Soomaaliland ciidamadooda iyo wasiiradooda iyo xilwanadooda inaa wax kalsooni ah aysan jirin Omar Abdul Aflagaado iyo caay iyo xarig la isugu diray marka waxa dareemaysa إن مصبيح إمام الكيسة كلية أي حق ومسكها استعداد كاسة أيقون أيسن أوغن مالي آذان ما دام دات يكسو جيدين أيقو كالفقادين هذا إن اسكو لحقا ريان يكو قصبيهين سومال لان دواتو البسوق قارتر إن أودو الغاتان أيقو قصبيهين أيالا ليه وارك الدونا ويحكا سوكرنا إن وزيركا حانكيسة ما دام هذا لسيد داي إن وضا حدا لنا أوصعدو أساق يو مصبيح أيضا وعيديسو قد بندنا ماشي وحقودن بيان hanka isu gudbadna heshiiska afrika iyo ethiopia markaas doonaysa somalia iyo eritrea dhaxdhigto markale oo ayadna qorshihiisa socdo imaasha ku dambeeya ayadna warbaahinteena ay kala socon doontaan wad maasad dibraamish shirgareey malfugna garcia inda barnaamijka barnaamij la kulmi doonana fi amanillah.